مرك لها بل بدري دي مرك يتحان كيف فود اللي صار صار ميانة هين عمالك كلا أو قوتش عدك كلا ميان أنا هلك هكم مغن مرك ما حبيس كيم تحانات كاس نقول قوتش عدك كلا لقدر جاي باش السكاء أو تربة هاي سا ومحمد كاي صادق باش هاد السكاء وحنا هنا يكيه ترب أنا أكو قاضي دوني يكاد تربة مرك دل كنا كدا عمالك حكومة دني من كشرتها وحيا أي لا دالا دعيسو هجامين تدلك أي كم تهاي إن حفيز كي امتحاناتك لا يسكو قبصدو امتحان كيو تهاجم سياسي محمد علي محمد بقي وكاتر سنحس بيقى معارضك ودني وسجارة ولا اللي تلفشنك سي بي تي في أياك هاللي حالد السياسة دلكو هاتو نوكو جرو وحنا مدحونا سومالي لا نوكو باقي إنو دور شدك دقا دلكا كقبطو كيس دكا لوحا وشاقي إن أنا يحين وقت كي قدومي امتحاناتك حلك لغا قادي لها ما دام فود نوكو سايسو امتحاناتك أشادي ها وحنا وسيرك وحبر شدا يحكومة سومالي لا نوكو باقي إن قوان كاسي دي بغو لاواتو وحان دوني أنا كهلو حالد دلكا جمهوريه سومالان او مانتا ان ميل خطر اي حالده دلك سياسيا مريسا وما هانتي ان وحن اقول لها هرتا سياسدو اما وا شح اما وا تربو كلي مدحوينوها مصبحي وحي يغو موقتا انو كو هفتي سياسدي خيلغان وحن سلاهي een markaan kaftamo yeekaha sukaha ee aad hayso ee ka baalka ee baashaha sukaha ee aad hayso muuso soo dhig yeekii turubaan u hayna anaga ku qaadayne ciyaartan kale dalka ka daa iyo dagaal ba goocha cad ka socda baasha sukaha oo turubaad haysa waa maxamed kaahin soo dhig baashaha sukaha ee waxaan u haynaa yeekii turub anaga ku qaadi doona yeekaa turubay marka dalkana ka daa amaalaga doorashadii ee hal qabto dagaalkan wadistiisana qayb baad ka tahay adiga oo wada si aad doorashada cimri dheer ugu hesho khilaaf xoogan ayaa wuxuu hareeyay xafiiska imtixaanaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ninka Daawud Galweyne anigu shakhsiyan ismana naqaano saaxiib ma nihin degaan kama soo wada jeedno oo sidaa u difaac maayo laakiin waxa weyn waa professional ninkaas soddonkii sanadood ee Soomaaliland jirtay shaqadii hayay waa nin khibrad u leh socodsiinta hawlaha itxaamaadka khibrad buu leeyahay anoo ka duulaya khibradda anigu dawladda ma taageersanay haday dawladdu xataa isaga sidato oo damcaarad baan ahay laakiin anigu waxaan ka duulaya ma rabo ardayda fara badan leh imtixaanaadka ahay inay guuldarro kala kulmaan ee itxaamaadkii oo la baabiiyo waayo itxaankii ayaa imka qaybtii koowaad la soo rogeyba xilli la bedelo maaha waa wax weeyaan nasiib darrada ama xukuumaddanu daalaadhaca xukuumaddan imka jirtaa waxay la daalaadhacayso hoggaaminta dalka ayay ka mid tahay in xafiiskii imtixaanaadka la isku qabsado imtixaankii oo taagan daalaadhaca ay la daalaadhacayso xukuumaddan maanta jirtaa ayay taas cadeynaysaa waxaan leeyahay xafiiska imtixaanaadka waa meeshii kaliya ee ka badqabtay dalka mar kale haba la bedelay dee markii imtixaankii fooda la soo saaray miyaanay ahayn camaalaq kale oo goocha cadde kale miyaan aanay halkaa ka muuqan marka xafiiska imtixaanaadka isna goocha cadde kale laga dhigay waxaan leeyahay warka taa ka daaya hadday ardaydu kacdo iminka oo ay camaalaqa arkaan oo ay kacaan waxa weeyaan dowladaha waxa ridi jiray ardayda annagu bergaanu ardada ahayn dawladdi si aad baree annagoo arday aanu ku kacnay markaas dawladdu waxa rida ardayda mana inay kacdo marka ardaydu yaana kicin imtixaankii yaan camaalaqa laga daayo wasaaradda waxbarashada waxa weeye qofka taalinta leh ee haddana professionalka ah booska uu hayo cid kale loo bislayaa loo diyaar garayaa soddon sanadood baad meesha joogtay ninkii Daawud Galweyne bedeli lahaa dee dawladdu inay samaysaaba ahayd iyadu xukuumadii kulmiye kala dambeeyey inay dad soo cadbiyaan oo tababaraan oo dhinac walba ka dhigaan bay laakiin markii imtixaankii qeybta koowaad la soo rogay waa camaal iyo goocha cadde dambe ka daayaan leeyahay imtixaanka ardaydu yaanay Wow,
وسبيل كيسو في عايز أحيانا متكيش سما ما شاء الله سيح معاك كش بصري واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها